shirkii toddobaadlaha ahaa ee dowladda hoose ee hargeysa oo sabti kasta la qabto ayaa toddobaadkan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2016 ee waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda. shirka toddobaadkan waxaa ka soo qayb galay maayor ku-xigeenka caasimadda hargeysa, xogeyaha fulinta, agaasimeyaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, guddoomiyaasha degmooyinka ay caasimaddu ka kooban tahay, iyo mas-uuliyiin kale. agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali ayaa si qoto dheer u soo bandhigay shaqooyinka ay fuliyeen iyo inta meelood ee ay wax ka qabteen, waxaana ugu horeyn ka warramay wasaaradaha dowladda ee ay wada shaqeynta leeyihiin. Mudane guddoomiye, waaxdani waxay ka mid tahay waaxaha ugu ballaaran dowladda hoose caasimadda, waxaana ka kooban tahay 4 qaybood. sidaynu ugu tegi doono structure-ka waaxda hoos ku xusan, runtii waaxdani waxay wada shaqeyn la leedahay dhammaan waaxaha dowladda hoose caasimadda kala duwan, haddii tahay degmooyinka iyo departments-ka toos wada shaqeyn la leedahay. sidoo kale waxay xiriir iyo wada shaqeyn la leedahay qaar ka mid ah wasaaradaha qaranka oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, waxbarashada, arrimaha bulshada, ciyaaraha, boosaha, isgaarsiinta, biyaha, digdejinta, deegaanka, warshadaha iyo warfaafinta xagga wacyigelinta ka hooshaneyno iyo qaar kaloo badan. sanadkii dhammaaday dakhliga waaxda arrimaha bulshada ee ganaaxyada kala duwan waxaa ka soo xarooday 200,000,000. inkastoo sanad walba si gradual u kacay, haddana ganaaxaasi ma aha kan dooneyna inuu soo baxo. kale waxa weeyaan graaf muujinaya 3 sanadood iyo sidii ganaaxu u kala badnaa. waxaa kale oo uu sheegay in ay wax ka qabteen adeegyo kala duwan oo ah dhinacyada caafimaadka, qashinka iyo guridiisa iyo habeyntiisa, isagoo sheegay in ay hawshaasi kala shaqeeyeen 4 shirkadood ee kala ah Tabsan, Almis, Kibis iyo Horseede. agaasimuhu waxa uu sheegay in bilicda suuqyada caasimadda iyo goobaha lagu ganacsado, saribadaha iyo meelaha lamida ay wax badan ka qabteen. waxaa kale oo uu sheegay in xoolo fara badan oo suuqa lagu soo deyn jiray ay ka saareen. sidoo kale waxa uu sheegay in ay fureen jidad tiro badan oo xidhmay. waxaa intaas uu ku daray in ay aaseen dad dhintay oo badan oo kala duwanaa. waxaa kale oo tilmaameen in ay aaseen baqtiyada in ka badan 5,000 oo isugu jira xoolo kala duwan iyo xayawaanba. kani waa kaarkii caafimaadka. sanadkan 14 nin ayaanu aasnay oo la garan waayey iyo 3 caruur ah, laakiin ma jirin wax dumarisa. waxaa jirta in sanad kale loo soo kordhisay in aanu aasno shakhsi xoolo kala duwan oo ku dhow ilaa 5 km, kuwaas oo isugu jira geel, lo, ari, dameero, sarta ku jira xataa ilaa bisado ayaanu aasnay. guud ahaanna waxay isu noqonayaan ilaa 5 km, kuwaas oo runtii isugu jira kuwa abaaraha iyo dowladda xoolaha waqtiga runtii xajka oo iyunaay baqtiga farqad yahay ay u baqaan xoolahaas iyo kuwa magaalada jiraan baktiya waxaana ka mid ah iyuna ay ma xoolo iyo xawayaan kaldiyan. arrimaha bulshadu waa si sara loo sheegay waxaa u ballaaran dad badan oo la shaqeeya waxaa siyaaro u jira ilaahada kale waa in la idinka geeyo ma waji. sanadka waxaa noo qorshaysan gudoomiye, waxaa noo qorshaysan inaanu dadkii caasimada wax kusoo kordhiyey aanu fasino oo shahaado sharaf siino iyo waxaad ku darasa waa ka tashan doonaa iyadana waxaanu samayn doonaa xiflad aad baan u baahan. isagoo geesta kalena agaasimuhu sheegay in ay gubeen sanadkaasi dhammaaday in ka badan 210,000 oo ah duwooyin iyo raashin dhacay. xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee hargeysa, Axmed Maxamed Cabdulaahi Tirajo, ayaa waxaa ku ammaanay waxqabadka buuxa ee uu qabtay agaasimuhu, isagoo oo uu sheegay in sanadkan cusub ee bilaabmayna ay dirdirgelin hor leh dowladda hoose samayn doonto. sanadka waxaa lagu talagalnaa haddii la yidhaahdo in qorshayaal fara badan isbedelaan oo dirdirgelinta cashuuraha iyo dirdirgelinta shaqaalaha iyo kormeerka shaqaaluhu joogto laga dhigiyo. wax badan baa runtii maaragtay guddida fulinta ay soo wadaan oo loogu talagalay in sanadka cusub la kabsado. marka aad iyo aad baad umahadsantihiin in waxaas oo maaragtay soo samaysay. waxaa kaliya guddoomiyeyaasha kalena waxaan jeclay in ay soo bandhigaan qorshe fiican oo wanaagsan. guggan wuxuu ka turjumayaa waxqabadkii dowladda hoose caasimadda. marka intii information badan aad bixin lahayd oo shir badan markaad shirada ka qayb gashid information badan aad bixin lahayd buuggii baad dhiibaysaa. informationkayga buuggan u kudhanyay guggan hooy akhrista. maayor ku-xigeenka caasimadda hargeysa Cabdi Casiid Maxamed Xaashi oo shirkan gudoominaya ayaa sidoo kale ammaantaasi lamida u soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. markuu ixtiraamku siyaadaba waxaa sii siyaada shaqada quruxdeeda dhegeysigaa siyaada. Khadar Yuusuf Cali, adiga iyo tiimkaagaba
waxaan ku diyaarinaynaa sanadkan abaalmarin haddii shahaado noqoto iyo haddii noqoto in mushaarka lagu kordhiyaa marka la tashanno duqa maayirka duqa caasimada haddii la hayda lacagna waan ku siin doonaa abaalmarin qoraal ugu dufulineeda oo taariikhdaa dambaha facdana maayir ku-xigeenka caasimadda hargeysa iyo xogeeyaha fulinta ee dowladda hoose ee hargeysa waxaana ay sheegeen inay tahay waaxda ugu shaqada badan leh isla markaasina hawsha ugu muhiimsan u qabata dowladda hoose ee hargeysa